gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil oo ay wehelinayeen gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee degmada sheekh iyo madaxda kambeynka ee xisbigaasi kulmiye ee degmada sheekh ayaa 14 xafiis xadhigga uga jaray deegaanada dhinaca bari ee degmadaasi sheekh sida tuulooyinka suuqsade gugux gidays cagaaray ximan dowdama deegaanadaasi dadweynaha xafiisyada looga furaayay ayaa dadweynihii ku sugnaa oo madaxda xisbiga kulmiye iyo gudoomiye ku-xigeenka ku soo dhoweynaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ku hadlaya af magacayga magaca haddii la yidhaahdo deegaanka gidays weftigan heer qaran ama heer gobolba ah iyo heer degmoba ah ee la soo booqday ee ah xisbiga kulmiye walaalayaal soo dhowaada waxaanu ku soo dhoweyneyna maanta xisbiga kulmiye waa raamaale waa degmadii imika saddexaad aanu marayno aanu xadhigga ka furayno sidaasaan ugu hambalyeynaynaa dadka waxaanu idinku soo dhoweynaynaa haddaa dii waftiga noo yihin magaalada gugur iyo dadkeeda oo diyaara xisbiga kulmiye inay doortaan war soo sidaasi nagala gurmaha idinkula door ismiladaa gama furan baan kusoo dhoweynaynaa waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbinimaanu kusoo dhoweynaynaa xusbinimo waxa ay isku raacsan yahay xusbigu calankan dushooda furan buu dadku isku raacsan yahay xafiisyada iyo dadyana waanu ku codsanaynaa anagu cidna ceebayn mayno cidna filagaadeymayn laakiin codkayga anagoo haysana ayaanu muuse bihi cabdi siinaynaa madaxda xisbiga kulmiye ee degmada sheekh iyo xildhibaane ka mid a golaha deegaanka ee degmada sheekh oo ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay dadka deegaanadaasi joogna waa suuqsade waxaanu u nini in laga furo xafiisyo anna waxaan ahayn se noo soo dhaweysteen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa suuqsada waa meel degaana oo maguurta waa dad degaana waa dad ku astaysan oo ballan qaaday oo muuse biixi hortiisa ka ballan qaaday codkooda iyo cududooda inay siiyaan saw sidaa ma aha ujeedka safarkaygu wuxuu ahaa sidii aan u dardargelin lahayn howlaha xusbiga una furi lahayn xafiisyadii xusbiga ee tuulooyinka ilaa min degmo ilaa min tuulo aan u furi lahayn waxa weeyaan inay maanta si rasmiya u furaan xafiiskii xisbiga kulmiye ee degmada cagaaray ujeedadadii weeye kolley kambeynka baa inoo bilaabmaya mar iyo laba soo noqon doonaa iyo 4 xafiis oo ay yeelanayso degmada shiikh oo ah kuwa xusbigu ku ololeynayo ayaanu xadhiga ka sheegnaa 14 ah heer degmo staysan soo dhoweynta iyo taageerada buuxda ay u hayaan xusbiga xisbi xaakimka kulmiye xusbiga horumarka iyo horumarka somaliland dhammaantiin aad iyo aad ba mahadsantihi sida qiimaha iyo qaayaha leh aad nagu soo dhaweysan deganayuha aladiina amarna mataquluna maa la tafcaluun horena waxaydan samaynaynin ballanqaadkaas mise degmada waxaweyaan waxawey waa magaalo diimeed saay ballanta u qaadeen ballanteedu waxa weya musabixiso maaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil maxamed cismaani dhabalac oo isaguna la hadlayay dadkaasi uu xafiisyada u furayay waxa uu ku adkeeyey in maalinta codka laga rabo dadka deegaanadaasi codkooda in laga dareemo gobolka saaxil soo bilownay ilaa suuqsada ilaa iyo gugux gidays raamaale cagaarey ximan intaasoo dhan baanu soo maraynay aniga iyo waftigan hogaaminayana farxad gaara iyo qiimo gaara iyo daran gaara igu abuuraysaa waayo waxaan arkay sida laysoo dhoweeyey sida naloo sooray sida naloo baashiray sidii saaka 6 subaxnimo ilaa intii makhribku ka dhacayo hal haddana waa 12 saacadood 12 ka saacadood baalka naloo taagnaa waana walaaladay ilmaadiraday saaxiibaday ehelkaygii gowdhad intiiba waxa weya waan wada dareemayaa dee bacadka ay taageen waxaana leeyahay aad iyo aad baan idin kaga mahadcelinayaa ee waddankan ma garanaysaa dee kulahaa ma garanaysaa dee sharaftii karaami halgan badanna usoo galay maantana wuxuu inooga marti yahay inuu hoggaanka dalka uu madax ka noqdo taasuu markaa iisoo igmaday oo yidhi deegaanka dee ma garanaysaa dee gobolka saaxil ee ka mid tahay doodami dhambaalka iyo fariinta iyo ergada iga gaarsii si codka maalintaana lay siiyo diyaar uma tiidaynaa codka siina diyaar baan mubaarik nerig star tv berbera